خسارة حقيقة ما هن قف كأنه كو خسارة الدنيا ده أما مالك أو كو خسارة أما وايتان كأهل كيسي وواي أما قرية وواي وكو خسارة تاسي خسارة حقيقة ما هن خسارة حقيقة وحوى يقف كأنه خسارة أخيرا أخيرا إنه كو خسارة أي خسارة دبتها si kasto u nimcaysatid adduunkaana u qosashid haddii uu yahay masiirkaada meeshaad u dambayn doontid naar inaad gashid xaqiiqa ahaan marka waxaad ku dhex sugan tahay khasaare cad qofka marka waajib waxaa ku ah waqti walba inuu qalbigiisa fiiriyo naftiisa su'aalo adigu ma tahay xilligan la joogo qof aakhira guulaysan doona mase kuwa khasaaray ayaad ka mid noqon doontaa ilaahay dhammaanteen khasaare aakhira iyo khasaare adduunya naga badbaadiye xilligan aad taagan tahay su'aasha isweydii ma waxaa tahay qofka guulaysan doona aakhiro mase kan khasaari doona arrinta noocaana haddaad dareentid laabudda waa inaad si fiican u fakartaa daawadeedana u degdegtaa calaamadan ama arrintanaan ka warramayna walaalayaal qofkii ku sifooba weligii janno geli mayo calaamadan ama arrintan waa kibirka ilaahay naga wada badbaadiye kibirkuna waxa weeye inaad isdareensiisid ama aada ismoodsiisid inaad ilaahay cibaadadiisa ka maarantid ama aad malaysid ina naftaadu awoodo shay walba aad u baahan tahay adoon ilaahay magangelin oo ilaahay aada caabudin macsida ugu weyn ee ibliis lagu nacday waa midda noocaana oo ah kibir oo in badanoo ka mida dadkeenna halaagay ilaahay markuu amray ibliis inuu aadam u sujuudo wuu isweynaysiiyey ibliis oo wuxuu yidhi anaa ka weyn oo ka sharaf badan aadam nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yadkhulu ljannata man fii qalbihi mithqaalu xabati min khardali min kibrin janna ma galo wax yar oo kibira qofka qalbigiisa uu ku jiro kibirkuna waxa weeye calaamadaha xunxun ee ay ku sifoobeen dadka ilaahay beeniyey rasuul walba markaa taariikhdiisa iyo qur-aanka wax ilaahay kaga sheegay aad fiirisid waxaad arkaysaa inuu ilaahay leeyahay qaala almala'u aladiina istakbaruu kuwii isweynaysiiyey ee qoomkiisii ka mid ahaa kuwa xaqa diida oo xaqa mucaarada oo ka soo horjeesada waa kuwaasi kuwa isweynaysiiya wuxuu arkayaa dadka kale inay yihiin kuwa ka hooseeya naftiisa markuu barbar dhigo isweynaysiinayaa isweynaysiiskana ilaahay baa iska leh walahu lkibriyaau fi samaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiim maalinta qiyaamahana ilaahay wuxuu leeyahay ayna aljabbaaruun ayna almutakabbiruun liman ilmulku alyowm kuwa maanta adduunka ismoodsiinaya inay wax yihiin maalintaasi isogaan doonaan waxa ay yihiin markaad kibraysid ma waxaad hilmaantay qowlka ilaahay yaa ayuha annaas antum alfuqaraa ila allah ilaahay baad u baahan tihiin dadow wallaahu huwa alghaniyu alxamiid markaad isweynaysiinaysid oo kibraysid ma waada ogeyn inaad dhimanaysid kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika dhuljalaali waalikraam ilaahayna wuxuu yidhi alkibriyaau ridaa'i waalcizatu izaari faman naazacnii waaxida minhuma ulqiihi fi nnaar kibirka ilaahay baa sheegta oo iska leh isagaa maarma qofkii ku qabsadana ilaahay wuxuu yidhi waan cadaabi doonaa naar baan ku tuuri doonaa markaad hilmaantid qofyahu waxa aad ka soo jeedid markaas weye markaad kibraysid ee ilaahay wuxuu ku leeyahay falyandur ilinsaanu mima khuliq wixii lagaa abuuray fiiri markaasaad ogaanaysaa waxa aad tahay waxaad cunaysi fiiri suuliga markaad gelaysa waxaa kaa soo baxaya fiiri see u kibri kartaa kibirku waxa weeye walaalayaal cudur aad iyo aad u daran oo ummadda daciif iyo tabardarro usoo jiida qofna ma ixtiraamayo qofka kibirlowga waana waxa fircoon gaarsiiyey inuu sheegto rabbinimo oo yidhaahdo ana rabbukum ulacla ama namruud uu yidhaahdo ana uxiya wa umiit waa kibir weyn haddii xoolo ilaahay ku siiyey ama maal ama qurux ama mansab kale iyo waxyaalo kale ha ismoodi inaad dadka wax dheer tahay oo ilaahay adii si gooniya inuu kuu jecelaya daraaddeed waxaa kuu siiyey la qaaruun baad ogtihiin markuu kibray uu yidhaanaa xoolaha shaqaystay oo ilaahay baa isiiyey waayo ilaahay waa jecelyah ilaahay wuxuu yidhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard isaga iyo dhulkiisii weeye wuxuu ku faanayay dhulka lala gooy man jara izaarahu khuyalaa lam yandur illaahu ilayh ayaa rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka maradiisa jiida isagoo istustusaya ilaahay ma fiiriyo waman yatacaadama fii nafsihi laqiya allaaha wahuwa calayhi khadbaan qofka naftiisa ay la weynaato oo dadka kala xaqira ilaahay buu la kulmayaa qiyaamo rabbi oo caraysan idan cudurkan waa inaan iska daaweyno walaalayaal daawadan waa maxay xalku qof kastoo kibir dareemaya oo dadka xaqiraya waxaa dushiisa ah inuu dadaalo ku dadaalo daacada ilaah naftaadana si xaq oo runa u fiirisid oo miisaankeeda aada dhaafin oo naftaada u sheegtid xaqiiqada ay tahay in biyo laga abuuray aboorkuna qabriga ku cuni doonaya ciiddu hadhowna lasoo noolayn doona la xisaabtami doono intuu nool yahayna uu yahay mid maalinba saxaroonaya saacadna kaadinaya naftaada xaqiiqada u sheeg waxaad u sheegtaa naftaada xaqiiqada ah inay asalkeeda ciid kasoo jeeddo naftaada u sheeg in adigu aad tahay mid ciid kasoo jeeda ciiddaasna aad u noqon doontid oo la gelin doono naftaada u sheeg inaada waxba hanan oo waxba awoodin naftaada u sheeg geerideeda inaada soo horumarin karin ama aada dib dhigi karin naftaada u sheeg inaysan noolaan karin hal irbiriqsi oo keliya hadduusan ilaahay tabaaraka watacaala doonin uusan garab taagnayn dhammaanteen ilaahay baan weydiisanaynaa quluubteenna inuu ka nadiifiyo kibirka iyo xiqdiga iyo xumaanta tawbadda runtaana una waafajiyo ilaahayna naga dhigo tabaaraka watacaala kuwo wanaagsan oo wax wanaajiya hanuunsan oo wax hanuuniya